boqortooyada Saudi Arabia ayaa ka walwalsan in xukun caalami ah lagu rido dhaxal sugaha boqorka oo loo haysto kiisas xoogan. Warkan waxa aynu faahfaahinayaa Cabdi Casiis Real. Dhaxal sugaha boqorka Saudi Arabia Maxamed bin Salman cabsidii ugu ballaarnayd ayaa hareereynaysa, waxaana soo baxaya warar hoose oo sheegaya in boqortooyada Saudi Arabia ay doonayso in xasaanad loo sameeyo si aan dacwooyin waaweyn loogu soo oogin Maxamed bin Salman, kuwaa oo la doonaya in laga dhaadhacsiyo dowladda Mareykanka, waxaana dacwadan la sii marsiinayaa madaxweynaha taladu ay ka dhammaatay ee Mareykanka Donald Trump si uu uga dhaadhacsiyo madaxweynaha cusub ee Mareykanka John Biden, oo la aaminsan yahay fikir ahaan inuu aad uga duwan yahay islamarkaana uu ka soo jeedo xisbiga dimuqraadiga, kaas oo arrimo badan diidan marka loo fiiriyo qaabkii ay u dhaceen falal badan oo dhanka bini'aadanimada. Sida lagu daabacay Washington Post, Maxamed bin Salman iyo boqortooyada Saudi Arabiyaba waxay guluf xoogan ugu jiraan sidii gaashaanka loogu dhigi lahaa kiisas fara badan oo dacwaa, kuwaasi oo ku soo foolle Maxamed bin Salman oo ay qayb ka tahay jarjarkii iyo dilkii foosha xumaa Jamaal Qashowji oo ah weriye ka soo jeeda Sacuudiga lagu geystay dalka Turkiga, iyo kiisas kale oo arrimaha bini'aadanimada. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka dalka Sacuudiga ee u baxsaday Kanada ayaa dacwad uu soo oogay wuxuu horey ugu sheegay in Mareykanku ay hoos u fiiriyaan kiisaska dacwada ah ee halista bini'aadanimada ah ee Maxamed bin Salman uu geystay. Gulufka ugu badan ee colaadeed Maxamed bin Salman wuxuu kaga imaanayaa Kanada iyo xisbiga dimuqraadiga iminka talada qabanaya ee Mareykanka John Biden oo aad uga duwan Trump ayaana xukunka la wareegaya. Taas ayaa mar kale nuuxisay gilgishay hoggaanka boqortooyada Saudi Arabia si loo ilaaliyo xasaanadda iyo ayataliska dambe ee Maxamed bin Salman. Laakiin haddii kiisaskan ay run yihiin sida lagu daabacay Washington Post, Maxamed bin Salman waxaa u bilaaban doona waaye mugdiyo sida qoraalka lagu muujinayo. Isha ugu dambeydo waxaa lagu wada hayaa go'aanka uu qaadan doono marka talada toos uu la wareego madaxweynaha Mareykanka ee dooran John Biden. Cabdi Casiis Real, Somali Cable.